Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliland ayaa hay'adda gargaarka Afrika ee ARC la saxiixday heshiis ay iska kaashanayaan. Tababaradan farsamada gacanta oo ay maalgelinayso hay'adda ARC ayaa Machadka Farsamada Gacanta iyo Xirfadaha ee Kuwaitigu 200 dhalinyaro ah oo isugu jirta wiilal iyo gabdho muddo 4 bilood ah bari doona farsamada kala duwan ee nijaarada, alxanka, birta, aluminiumta iyo dawaarka. Dhalinyaradan ayaa laga keeni doonaa dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliland oo ugu diyaariya suuqa shaqada. Waxaana munaasabadda lagu kala seexanayaa heshiiskani goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriya Toorno iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Xasan iyo guddoomiyaha hay'adda ARC Dr. Cabdiraxmaan Macalimi. Ugu horreyna guddoomiyaha hay'adda ARC Dr. Cabdiraxmaan Macalimi oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiskan ay kala seexdeen labada wasaaradood iyo hay'adda mas'uulka ka yahay itifaaqiyad sharaaka wa tacaawun fi tadriib wa tahiil 200 taalib wa taaliba min abnaa jumhuuriyad Soomaaliland fi kull manaatiq Soomaaliland tadriibahum fi lmajaal alsanaaci walxirafi walmihani على 8 برامج كل برنامج 25 متدرب ومتدربة يسودونا تلمامين لغو تابر دونا دانيارة تردو دوغار يسو لابقالا دانيارة ويسوغو جيرو ويلاليا قبدو يدانو فلين دونا تابر كاني محاد كفرسما دا قعانتي كويديغا كيس يسودونا الكاسو حكا هاللي وسيرك وسارد وحبرشادة سومالي لان أحمد محمد ديريا تورنو ياغا سماها قودة وسارد shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Xasan. In maanta halkani ay fursad ku heli doonaan 200 oo qof oo muwaadiniin ee Soomaaliland oo lagu bari doono farsamada gacanta oo kala duwan oo muhiim ah welibana, oo marka la yiraahdo farsamada gacanta kuwii loogu baahida badnaa ha noqoto sida air conditioningska, AC-yada, maxay mataqaana aluminiumka, carpentry-ga, 6 ilaa 7 farsamo gacmood oo kala duwan bay hay'adda 200 qof oo muddo 4 bilood socon doona lagu tababari doona. Ka wasaarad ahaan roolkaygu waa shaqa gelinta, inaan ka wada socono dadkii farsamada gacanta la soo bariyey halkay ku dambayn doonaan, shaqa abuur nooc heli doona, halkay la geyn doona, xarumay ka shaqayn doona, si uu shaqaysan doona. Marka waa farxad in dadkii la baro waxay ku shaqa tegi doonaan farsamada gacanta. Innaga qaran ahaan dadkeenu waa ku yaryihiin in loo diyaariyo farsamada gacanta. Wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhiirigeliso, nala socodsiiso, aan kala shaqayno iyagii hay'adda ARC. maanta waxaan halkan isugu nimid inaanu aanu kala saxano heshiis ah, heshiis waxbarasho oo horumarinta waxbarashada awalba aanu ku wada jirnay, laakiin mashruucan 200 qof lagu tababarayo farsamada gacanta oo gobollada Soomaaliland oo dhan ah ayaanu kala saxanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon ka wada hadlay guud ahaan hay-addana sidii ay uga qayb qaadan lahayd waxbarashada guud ee Soomaaliland, gaar ahaana dhinaca farsamada oo runtii ay aada ugu fiican yihiin oo aynu aragnay iskuulladooda farsamada gacantu inay kaalin kaga jiraan wanaagsan shaqa abuurka iyo wax soo saarka labadaba, oo aynu jecelnahay inay xirfadda iyo farsamadaba ay baraan dad badan oo reer Soomaaliland. Waxaa muhiimadda la siinayo farsamada gacanta dowladda Soomaaliland muddada koowaad bay waxbarashadu u tahay, wasaaradda shaqaduna waxay ka mas-uul tahay shaqa abuurka. Markaa in waxbarashada la baranaya mid shaqana ay ku helayaan cidda soo baratay ardaydu ay tahay, waxaa maanta farxad yahay in wadahadalkii la gaaray xitaa inay muhiimad leedahay in institution u gaaraba haddii uu jiri lahaa, laakiin wasaaradda waxbarashada ayuu imika uu qayb ka yahay, wasaaradda shaqaduna xagga shaqa ayay mas-uuliyaddeedu tahay. Marka heshiiskaas aanu kala saxanay, Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo. Ismaan Axmed Ismaan Saab TV Hargeysa. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Wad ka heshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.